daawade tani waa qaaradda Afrika. Inkasta oo khubarada daraasadka istaraatiijiga ahi muddooyinkan dambe oo dhan sheegaan in ay tahay qaaradda mustaqbalka dhow marka laga hadlayo khayraadkeeda dihin ee birri iyo badba jiifa iyo arrimo kale oo badan oo muujinaya mustaqbalkeeda wanaagsan. Haddana waxa aynaan isku diidanayn in ay tahay sannado badan qaaraddii lagu xasuusanayay musuqmaasuqa, dowlad xumada, xadgudubka bani aadamnimo, dagaalada sokeeye iyo faqriga. Waxa kale oo aan shaki ku jirin in qof walba qaaradda Afrika ku xasuusanayo hogaamiyeyaasheeda badan ee kali taliska ah ee waqtiyada dhaadheer kuraasta iska dul fadhiya, iyo saamaynta qoysaskoodu ku leeyihiin awoodda wadamada qaaradda Afrika, iyaga oo sida ay doonaan ugu tagrifala. Daawadayaal, mowduuceenan maanta waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa qaybta koowaad ee taxanayaal dhowr ah oo aynu ku eegi doono awoodda la yaab kale ee ay qaaradda Afrika ku leeyihiin xaasaska madaxweyneyaasha qaaradda Afrika. Waa in badan oo ka mid a madaxda dalalka Afrika oo xaasaskoodu awood kayralxad ah ay ku leeyihiin tasriyada ay ka arrimiyaan. Waxa ugu horreeya oo aynu mowduuceynan ku eegi doonaa xaaska madaxweynaha waddanka Chad oo lagu magacaabo Hinda Debi. Hinda Debi waa xaaska madaxweynaha waddanka Chad Idris Debi. Idris Debi waa madaxweyne kaladii taliya ah oo muddo dheer xukunka waddanka Chad kusoo amar ku taagnayay. Hinda Debi waa marwada cusub ama marwada afraad ee madaxweyne Idris Debi. Qof kasta oo reer Chad ahi waxa uu yaqaanaa awoodda kayralxadka ee ay leedahay Hinda, maadaama sayigeedu yahay nin xukun jecel oo awood badan, iyaduna awooddaasi ayay ka faa'iidaysatay. Waa gabadh sayigeedu aad u jecel yahay, iyada waa haweeney qurux badan, waana ta ugu caansan murwooyinka uu madaxweyne Idris Debi qabo. Inkastoo ay jiraan xaasas kale uu madaxweyne Debi qaba, waa gabadh aqoon badan leh, dhar aad u qurux badan ku labisata. Madaxweyne Debi oo maalin warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi, "Waxa iga caawisaa tala kasta iyo go'aan kasta oo aan gaadhayo." Madaxweyne Idris Debi wuxuu xukunka ku qabsaday Afghanbi military oo uu madaxweynihii ka horreeyay kaga tuuray xilka waddankaasi Jaad sannadkii 1990. Waxaanu muddo 30 sannadood ku dhow ka talinayaa qasriga ku yaala caasimadda waddanka Jaad. Waxa uu galay doorashooyin badan oo aan cidiba kula loolamin. Waxa uu mas-uul ka ahaa dagaalo dhiig badan ku daatay oo dhex maray Jaad iyo Suudaan. Haweeneyda lagu magacaabo Hinda Debi waxaa gacanteeda ku jira awoodda bangiyo badan, ganacsiyo gaar ah, awoodda xukunka iyo hawlo fara badan oo kale. Waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid a marwooyinka koowaad ee qaaradda Afrika ee awoodda badan leh. Daawadayaal, marwada labaad waa marwada koowaad ee dalka Equatorial Guinea. Waa marwada madaxweynaha Equatorial Guinea Constantia Mangui. Waxa ay abaalmarino badan ku heshay u dooditaanka xuquuqda haweenka iyo caruurta, iyadoo oo mas-uul ka ah ururo maxalli ah oo ay aasaastay sida Equatorial Guinea Child Aid Committee. Waxa ay dhashay inanta ugu weyn ee madaxweynaha oo la yidhaahdo Teodoro Nguema Obiang Mangui. Madaxweyne Mbagaso waxa uu awoodda dalkiisa ku qabsaday Afghanbi maadaama uu hore u ahaa madaxa ciidamada ilaalada qaranka. Waxaanu Afghanbi dhiig ku daatay talada dalka kula wareegay. Waqti hore waxaa lagu eedeeyaa inuu in badan xilalka ka qaaday, kuwa badanna uu jirdil iyo xabsi ku silciyey muddo dheer si uu xukunka dalkaasi ugu sii dhegsanaado. Kadib markii uu muddo ka badan 5-30 sannadood xukunka haystay, waxa uu noqday hogaamiyaha ugu muddada dheer ee qaaradda Afrika xukunka haysta. Inkasta oo hadalla qarsoon sheegaan in xilka uu ka degi doono maadaama uu qabo xanuunka kansarka, wararkan waxaa lagu beeniyaa mareegta rasmiga ah ee qarankiisa, iyadoo ku sheegtay inay tahay hadalla ku tidhikuteen ah. Haweeneyda lagu magacaabo Constantia Mangui oo u dhaxday madaxweyne Mbasogo waa haweeney awood badan, waxaana hoos yimaada talada urur weynaha qaranka ee haweenka dalka Equatorial Guinea, ururo fara badan iyo hay-ado waddankaasi leeyahay. Daawadayaal, aynu hore ugu sii soconno haweenka qaaradda Afrika ee awoodda badan leh. Tanina waa marwada madaxweynaha waddanka Gambia, Zainab Zuma. Marwada madaxweynaha Gambia, Zainab Zuma, inta badan dadkiidu aad bay u neceb yihiin, waxaana u yaqaanaan naanise ay ka mid yihiin dahab gurato, tii xumayd, shaydaamad iyo magacyo kale, iyagoo ku eedeeyay inay ku wiirsato dadka saboolka ah. Sayigeedu waxa uu gabadh labaad oo da'yar guursaday sannadkii 2010, taasoo keentay in Zainab Zuma ay henaasto una guurto dalka Maraykanka, uguna hanjabtay inuu furo haddii kale uu xaaska cusub furo. Waxa ay u leedahay madaxweynaha laba caruur ah, madaxweyne Yaxya Jimma waxa uu dalka Gambiya gaarsiiyey xasilooni, balse waxa uu cadaadiyaa warbaahinta iyo xorriyatulqowlka. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay baahisay warar sheegaya inuu aad u jecel yahay awoodda iyo inuu dadka ka sarreeyo. Taasi waxay keentay in xaaskiisa Zainab Zuma ay awood kayralxad ah ku isticmaasho shacabkeeda, taasi oo keentay inay ka mid noqoto haweenka ugu awood badan qaaradda Afrika. Madaxweynaha waddanka Gambiya wuxuu xabsiga dhigay dad fara badan oo mucaarid ku ah dalkaasi. Dhowr sano ka hor oo la isku dayey in Afghanbi military lagu sameeyo, waxa uu ku sigtay in xilka laga tuuro. Waxa uu dhaleecayn badan kala kulmay kadib markii uu ku dhawaaqay inuu xanuunka HIV/AIDS ku daaweyn karo daawo dhaqameed, inkastoo wararka qaar sheegaan inuu cudurrada qaar daaweeyey isaga la fahantiisu. Haweeneydan lagu magacaabo Zainab Zuma waa haweeney awood badan, waxa ay qasriyo waaweyn ku leedahay caasimada waaweyn oo ku yaala dunida, waxa ay kaydsatay hanti fara badan, waxaana leedahay staff ama adeegayaal gaar ah.